يا مشرح محمد عبد الله فرماجي وسوق ليا وحنا نكع سنيا مركي لويدنا واتان كهذا لي شنقرتي ولي ويجرتا مركو حن جعلال هاي انت قد بدو هاي سعدان اللي وانا ذا ايه ضدك كلا هو وذا نذا اينا الى ليان دق دقاقة ايو شنقرتا قف كستا حنكع سنيا اينو دقيستو قد بدها مشرحين تا نوصل قلي مشرح حقا سودو بسم الله الرحمن الرحيم قدونك الله وضع أقل إيه بارلمان كفدرة سوماليا اللي بانا شرفت بدن إيه كلاها شعب كي أقل كسرة مشرحين تحيل كما دحوين إيه مدشة كسوغن سراكيشة يعيدا كسوماليا إيه هبين إيه معلم بأوتاقن دفاع دالك إيه دالك سوماليا هدينا لفر ديان دنجرياشة دولتها صاحبها هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله بام هله ونوس وتجري مانتها إن أن أديار جروني دورشدي مدار عن سجني وقاس تيسن شان يتبان كمي أسبوع صوص هذا مدار يالي مروين اللي بنا شرفت له وحن يويد سنة يا نكعد سنة يا إن عدكين إسيسان إناد أوهي لسان إسبدال دونكا إناد أوهي لسان دولد وناقة وكل سن لدقالان كمسماسوقة إيو ودانيادة بايتروتيزمك وحاد هيستان برنامج كي إسبدال دون إسبدال دونكا سعودة وحمان ربعينا كتا تابتو حقيقة كي إسبدال دونكا isbadal doonku wuxuu ka yimid waxa la yiraahdo isbadal doonka fadhiidka ayuu ka yimid oo taariikhdeena ku suntan aan soo aragnay khibradeena markaan kaashanana muddooyinkii la soo dhaafay aan ognahay wixii dalkan soo maray saad ogtihiinba isbadal doonka socda ama isbadalka socda wuxuu ka bilowdaa waqtiyadan hadda aan joogno doorashada ah waxaa dhasha ama aad dooratan madaxweyne cusub madaxweynaha cusub ma yaqaan waxa duuga uga soo horeeya waxaase muhiim ah inaan idin sheego waxa uga soo horeeya laba arrimood oo muhiim ah inaan ogaano ama aad ogtihiinba waxa uga soo horeeya la dagaalan ka shabaab iyo cadowga shabaab oo ah argagixiso international ah iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajendo u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin qofkaas cusub intaas soo rogeyn yaa wuxuu bilowdaa howlihiisii kale in uu magacaawdo xukuumaddiisa inuu dowladdiisa dhisto lixda bilood ugu horeeya waa isbarasho lixda bilood ku xigtana waxa weeye waxa bilowdaa political instability xasilooni la'aan siyaasadeeda bilaabata halkaas waxa ku kala qaybsama golaha shacabka conflict ka bilowda sanad gudaheeda waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaas ka baxdo caado waxaa ah sanadka ku xiga in la magacaabo haddana xukuumad cusub xukuumaddaas cusubna ay jidkii horumarto lix bilood isbarasho ah iyo lix bilood oo political instability ah halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin dowladda saddexaad sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale xukuumaddaas markay lix bilood jirto lixda bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo waxaa la xasuustaa in doorashadii hal sano iyo baray ka dhiman tahay waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa doorasho noocee galnaa
dastuurka waxaa loogu qoran doorasho qof iyo cod. Waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo cod inaan laga gaarin, maxaa yeelay labadii sano la soo dhaafay iyo barka in aan laga shaqaynin wax dowladda ama dowlad wanaaga laga shaqaynin. Waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhameeyo wixii uu na farayay dastuurka. Sanadka saddexaad waxaa lisku afgartaa heshiis siyaasadeed, halkaasna waxaa ka bilowda madal la wareegta hawshii baarlamaanka. Sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa, albaabadaa laisugu dhuftaa, mushaharna ma qaataan. Sanadka afraad sii laiskaga daba ordaayo, sanadka shanaad baa la galaa, halkaas iyo doorasho ka dhacdaa. Doorashadaas oo ay ku dambayso 700 baarlamaankii hore inuu soo noqon, halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay. Dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa, saasayna ku dhammaataa. xasilloonida siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. Arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda sahaysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kastoo xun wuxuu ka fakaraa sidii uga faa'iidaysan lahaa wakhtigaas la sahaysto aan la isxisaabinin. Musuq maasuqa cirkuu maraa, waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoosu dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruriyo, dakhligii hoosu dhacaa, mushaharaad lama bixiyo, kontraadyo waxa la bixiya aan sharci waafaqsaneyn, mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniya shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka. Mararka qaarkood dowladaa lala galaa heshiis aan waafaqsaneyn maxaa ku raahdaa shuruucda dalka. bacdamaa dhaqaalaan ka hadleyno, World Bank-ka, IMF-ka iyo African Development Bank, dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. musuqmaasuq kaliya, musuqmaasuq uu hareeyey, halkaas waxaa dhammaada wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bank-ka. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga, iyay saamaysaa arrimaha amniga. musuqmaasuqa waa galaa, ilaa system-ka dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida. ciidamada waxaa gala musuqmaasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraadka la bixin, iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadanin ciidanka qalabka sida. iyaguna waxay sameeyaan bacdamaa faamiliyo, xaasas iyo reero iyo caruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahaayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay baneeyaan. bakhaaradii hubka yaalay suuqaa la keenaa, waxaa weeye waxaa ka faa'iidaysta cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo marka dambena ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdoodii. arms embargo waana lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaa nahay dowlad fowda ah. chapter 7-kana way sii socotaa. arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa, shacabku waa qalbi jaban yihiin, bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba hayaraatay aysan arkaynin. musuqmaasuq uu baahsan yahay, waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. aniga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbedeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbedeldoonka socda. haddana ma bilaabana halku dhigaan, wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay. waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. waxaan ugu horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer. taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkan kula jirno shabaab. waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd waqtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso. taas waxay keentay political stability, keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay. waxa ugu horeeya aan soo celina waxay ahayd civil aviation-ka oo muddo dheer 30 sano ku dhawaad dalka dibaddiisa looga shaqeynayo, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed. heshiisaasi sugaya ilaa cutubyadiisi kulli ay dhammaadeen. waxaan aadnay safaro aan ku bixinay Puntland iyo Galmudug,
halkaas oo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqornay iyo xaaladaha ku jiraan waxaan noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed galkacyo degan aan dib u heshiisiin u sameyno oo muddo dheer ku dagaalamayay magaaladuna ay kala go'neyd waxaan ka shaqeynay inaan odayaasha iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaaladii isu furno dagaal dambana uusan ka dhicin sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd 7 sano dadka isuma gudbaynin dib u heshiisiin aan ka sameynay ilaa haddana waa isu furan yihiin magaalada marka oo ugu dambeysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay waxaan geenay dib u heshiisiin dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa waa diidnay pressure in la saaro waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay naloo dhaariyay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda taas waxay keentay inaan ku guuleysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay muddo dheer kadib waxaan ku guuleysanay UN Human Rights Commission ilaa xaaladda siyaasadda way degan tahay oo khilaaf ma jiro oo markii labaad naloo doortay waxaan ka shaqeynay oo aad iyo aad aan u soo dhaweynay dalka inuu galo qof iyo cod waad ogtihiin shaqo badan aan qabannay baarlamaanka waa keenay sharci aan keenay waa nalaga diiday sharci kale aan keenay kaasoo keenay inaan ku dhammaano doorasho dadban laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa karaankayga ahaa waa gaarnay tan ugu muhiimsan aan rabo inaan xasuusiyo dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka 5 sano oo aan joogay baarlamaanka marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen baarlamaanka shaqadiisa waa socotay waa la isku dayay baarlamaanka in la kala diro baarlamaanka waxaan xaqiijiyay mushaharaadkooda inay helaan shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan oo markii ugu horreysay ah arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalnay musuqmaasuqa waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka waxaan si toos ah oo joogto u bixinay mushaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan joojinay sida khaldaneed lagu bixinayay maxaan ku raahdaa kontraadyada waxaan aad ula shaqeynay si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMFka iyo African Development Bankiga iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin na siiyey budget support waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka caafinta deemankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhawaad in nalaga cafiyo aan sugayno haddii isbedelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan maxaa yeele waxay aamineen isbedelka socda inuu dhab yahay waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah iyay aamineen saas darteed wada shaqeynteenna aad iyo aad yaan suusoo dhawaanay arrimaha securityga way saameysay waxaan la dagaalnay iyada lafteeda musuqmaasuqa waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah inkastoo yartahay waxaan xaqiijinay oo aan proof gareynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo anagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaala oo aan xakameynay waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole oo dhigle janaale iyo marka waxaan develop gareynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM aan u bedelayno ADMIS oo mandate-koodan bedelayno iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso arrimaha maxaan ku raahdaa bulshada waxaan barmood gareynaa annaga patriotism yaan barmood gareynaa ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan rajadoodii kor baan u qaadnay waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada waxbarashada iyo caafimaadka 24 iskuul yaan gacantii dowladda kusoo noqotay 65 arday yaa free ku dhigata caafimaadka dhowr cisbitaal yaa gacanteena kusoo noqotay ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay waxbaa loo qabtay arrimaha maxaa soo socda goolska aan damacsannahay political stability inay sii socoto in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah annaga ugu dhow wax sameyn kara qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo xisbiyadii inaan xoojino
in aan compete gareyno security council membership keda insha Allah hadu ilaahay raado oo country iyo koob sano koor ee noogu dambeysay in aan u tartano African Union leadership keda arrimaha dhaqaalaha debt relief in aan dhameystirno oo laga cafiyo investment in maalgashi xog in aan ka shaqeyno blue economy khaasatan fishery iyo agriculture iyo livestock in aan dhalinyarada shaqo abuur u sameyno hadu ilaahay raado Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah hadda anagu normal manihin arrimaha security-ga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo chapter 7 aan ka dulqaadno shabaabka aan la dagaalno hay'adaha amniga aan u kordhino mushaaraadkooda aan dhameystirno shaqada wanaagsan ee hayaan admis oo ciidamada qalabka sida ay la wareegaan shaqooda wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh